allan xariistii janaha ka waraabiyay waxa askaran loogu sameeyay xabaalaha biyashiinaha ee magaalada Hargeysa gudoomiyihi sariflayaasha ee magaalada Hargeysa waxana aska marxuubka ka soo qayb galay wasiiro xidibaano iyo waliba dadweyne tiro badan oo u badnaa asxaabay muddo dheer soo wada shaqeeyeen marxuubka maanta la xabaalay wasiirkii hore ee warshadaha Soomaaliland Abiib Timacad oo isna tacsida marxuumka u diray ayaa sheegay in aanay ku qancin hadalka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha hadalkaasi oo la xiriiray marxuumka maanta la aasay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Cabdillaahi Cali Barre nin muumin uu ahaa nin wanaagsan buu ahaa nin ahlu diina ayuu ahaa ni walba askiisa laga gartaa way idin ka arkayaa ma aha ee waa ergada laga gartaa ni walba wax mudan doonayo sidoo yahay ergada ayaa laga gartaa ilaahay samiriyo aan naga siiyo eheladii iyo qaraabadii ilaahay samiriyo aan saadiqa ka siiyo isagana ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo wax sanaad iyo aad ugu xumahay runtii waan wax nahay hadaan weerkii iyo qaraabadii nahay ninka wasiirka daaxiliga ah oo wax isagoo aan warba ka hayn oo aan wax u dhintay iyo wax u mutaystay midna aan ogeyn ayuu intuu shir jaraa'id qabtay yidhi ilkiisoo laqay oo dilay arrintan waanu ka xunnay runtii waa inna taabatay waa inna damaqday waana ceeb nin weyn oo mas-uul ah wasiira inuu isagoon waxba hubin iska hadluu arrimaha noocaas ama eriyada noocaas ku hadla waa nasiib darro qaranka haysata ayag kasta ha u dhiibo ay kasta ha u dhiibo laakiin isaga dee mas-uuliyad ba qaranka ka saaran oo ummadda ka saaran oo waa wasiirkii ugu tunka weynaa wasaaradda marka in wax loo dhiibay ama loo dhiibay ama isagu ha keenay inuu eriyada noocaas ku hadlaa aad iyo aad iyo aad baan hadaanu ehelkiina uga xunnahay arrinkaasina uu nadanqay wasaabna lillaah wa inna ilaahi raajicuun waxaan halkan tacsi uga darayaan allah u naxariistay cabdillaahi cali oo maantaan askiisii joogno cabdillaahi cali wuxuu ahaa nin aan isla kacaan ahayn isla waqti ahayn meel aan ku sawda koray waxaa nin aad u akhlaaqad wanaagsan wuxuu ahaa nin aftahana wuxuu ahaa nin dadka aan ay ka nabadgalaan wuxuu ahaa nin naxariis badan waxaa timid geeridii xaq ahayd cabdillaahi cali ilaahay jannadii ha ka waraabiyo innagana ilaahay sabri iyo iimaan allah inaga siiyo ilaahay weyna ilaahay rajcuun allah naxariistay marxuum cabdillaahi cali barre ayaa halkan taxsi u diray qoyskii yaradii qaraabadii uu ka geeriyooday matul qaflaa helay cabdillaahi cali ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo sabri iimaan ilaahay naga wada siiyo annagoo ehelkiisii qaraabadiisiiaba aad baan geerida uga murugaysanahay u timida marxuumka waxaan taxsi uga dirinaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ilaahayna naxariisi janno ilaahay ha ka waraabiyo jannatul firdowsana ilaahay geeyo ninkaasi wuxuu ahaa nin nagu qaaliya ayuu ahaa allah u naxariisto naxariisitana allah siiyo lillahi wa inaa raajicuun inaa lillahi wa inaa raajicuun halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa cabdillaahi cali barre qaraabadiisii ehelkiisii dhammaan sariflayaashii gudoomiyaha u ahaa qaranka soomaaliland iyo asxaabtiisii waan kow ka nahay ninkaasoo nin fiican ahaa ilaahay waxaan uga baryay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo intaan ka naqaanay cabdillaahi allaha 20 sannadood baan saaxiib ahayn oonu habeenkii kowda kala tegi jirnay nin ahlu cibaadaa buu ahaa nin aad u wanaagsan buu ahaa nin dadka u wanaagsan buu ahaa ilaahay waxaan uga baryayna inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo ugu horreysa geeridu waa xaq waana jid la wada marayo oo dhammaanteen intaynu halkan joogtaa waynu wada xukumanahay laakiin saacadda iyo maalinta iyo sanadka unbaynaan garanayn laakiin waynu wada xukumanahay waana mid xaq ah waxaa leeyahay marxuumkaasi wuxuu ahaa walaalkay dhammaan wuxuu ka wada baxay soomaaliland marka waxaan leeyahay ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo ubadkiisiiba ilaahay samiriyo iimaan ay naga siiyo inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun samiriyo iimaan dhammaantiin ba ilaahay laga siiyo nin qaran buu ahaa nin ilaahay oo cibaadadiisa iyo asluubla oo dhaqanla oo raajicuun geeridu waa xaq nolosha gabagabadeeduna waxay ku dambaynaysaa halkaa
waxa wanaagsan inaynu ku cimri qaadano walaalkeenoo maanta shalay inala joogay oo maanta arigsi gabagabeedina halkaa tahay geekeygi buu aniga afayeekiisi baan ahaa muddo shan iyo labaatan sanoodna waan ahay odayaashii sarifka ugu waaweynaa maantana wuu inaga hooseeya ilaahay si miryay mahay naga siiyo dhammaanteen wuxuu madalay macnaha allah naxariisto dhammaan wadamada qoslayo nahayna ku taamila qaata wadadaas ayaayna haysata kan waxaan taasi uga dirayaa ubadkii ehelkii asxaabtii qaraabadii iyo dhammaan dadkii uu ka baxay iyo annaga iyo dhammaan iyo dhammaan ummadda somalilan oo dhan ayaan taasi uga dirayaa wuxuu ahaa hoggaan buu ahaa annaga wuxuu ahaa guddoomiyahayagii buu ahaa walaalkayuu ahaa nin aad u qiimo badan buu ahaa ina allah waina allah raajicuun ina allah waina allah raajicuun ina allah waina allah raajicuun halkan waxaan ka tacsidaynayaa saaxiibkay wehelkaygii gaarka ahaa annagu waxaan ahayn dad si gaara isugu xidhan shan iyo labaatan sannadood ayaan wada taagnayn munsarifka wada joognay si gaaraan isugu xidhnay subaxaan isu imanaynay salaada hore gab habeenkii baanu kala tegaynay ilaahay waxaan uga rajaynayaa in naxariista janno ka waraabiyo ilaahay ha u naxariisto cabdillaahi cali wuxuu ahaa guddoomiyihii guddoomiyahayagii buu ahaa wuxuu ahaa nin aad u firfircoon oo u shaqeeya suuqa dadka u adeega hadi iyo jeer kulba wixii jira ka warrama marka waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna wujuurakum yowma alqiyaama badri koosaar maxamuud talafiisha ka caalamiga star hargeysa